rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee dalka Tugriga iyo shirkadda garyaqaankaasna Turni ayaa heshiis wada shaqayn kala saxiixday magaalada Istanbul ee wadanka Tugriga. Heshiiskan ayaa waxa uu dhignaa in aslan Turni ay kala shaqaynayso rugta ganacsiga la talinta arrimaha shuruucaha ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga cusub ee dalka Tugriga. Heshiiskan ayaa waxa ka faa'iideysan doona dhammaan ganacsatada ganacsiga ku leh gudaha dalka Tugriga iyo kuwa cusub ee daneenaya maalgashadaan ganacsi cusubna ka sameeyaan dalka Tugriga. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul ee wadanka Tugriga Mudane Cabdiladiif Midowi oo ka hadlay heshiiskaasi ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: "Waxay noo suurta gashay inaan heshiis la saxiixano shirkadda qareennada ee Aslan Attorneys sidaad si caawinaad mise la talin dhanka sharciga ah ay uga helaan xubnaha kala duwan ee ganacsatada ka tirsan JAM rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo ganacsatada cusub ee dalka imaanayso. Saad ogtihiin dalkan shuruuc buu leeyahay markay noqoto ganacsi ka abuurashada ka samaysashada dalkan iyo markay noqoto maalgelin inaad dalkan ku samaysato. Marka dad badan baan u baahan la talin noocaas ah, baahi badan oo jirta awgeed ayaan waxaan u sameynay in shirkadan oo ah shirkad weyn oo dhanka sharciyada ah in naga caawiso la talin naga siiyo sida ugu fiican iyadoo shuruucda dalka la ixtiraamayo lagu xadgudbeyn sida business looga samayn karo ganacsatada Soomaaliyeed caqabadaha ka haysto ganacsiyada ay uga caawiyaan kuwa cusub ee imaanaya ee doonaya inay ganacsi ka samaystaan ayagana la talin dhanka sharciga ah iyo sida ugu fiican ee businessyada kala duwan looga abuuran karo dalkan lagala taliyo. Sidoo kale maalgashiyo badan bay Soomaalida ku sameynaysaa hadday noqoto kuwa danaynaya inay muwaadiniin noqdaan oo properties iibsanaya guryo kuwaana in la talin fiican ay helaan sida ugu quruxda badan. Intaas waxaan u sameynaynaa waa dadaalka xafiis ahaan in bulshada aan mas-uulka ka nahay meeshan joogto iyo kuwa imaanayaba ay helaan service bilaash ah kaasoo la talin la xiriirta dhanka sharciga iyo la tashiyo ay noogu imaan karaan oo cidna ay khidmo kaga rabin si howlaha ay dalkan u imaanayaan iyo kuwa jooga howlaha ay gacanta kula jiraan si qurux badan oo faa'iido leh oo dalkoodii dadkooda faa'iido u leh dadka ay la joogaan iyo dalka ay la joogaan shuruucdooda aysan khilaafaynin. Sidaas aan u sameynay dad badan oo Soomaalina way ka faa'iideysan doonaan haddii Ilaahay iraado. Cid kasta oo dalkan joogta ganacsi ku leh ama cid kasta oo danaynaysa waxaan diyaar u lanahay la talin la xiriirta waxa ay ka danaynayaan dalkan taasoo lacag la'aan ah. Marka waxaan leenahay dhammaan ganacsatada kuwa dalka jooga iyo kuwa imaanayaba kusoo dhawaada gacmo furan. Nimca Maxamed oo Cali Telefishinka Iftiin Soomaali TV.